kulan waxaan daawadayaal dhammaantiinba waxaan ahay ciidruus maxamuud ibaan ku soo dhawaada warka telefishinka s b c wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta t v-ga uu ku leeyahay nairobi qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka soomaaliya waxay soo bandhigtay tirada guud ee waxyeelladu ay ka soo gaadhay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada muqdisho qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho gaar ahaan dadkii waayajooga u ahaa curashadii xisbigii kacaanka handiwadaagga soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa ay ku xasuustaan intii uu xukunku hayay madaxweynihii hore ee soomaaliya allaha u naxariistay jaalle maxamed siyaad barre madaxweynaha puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas oo dib ugu laabtay magaalada garoob ee xarunta gobolka nugaal waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabo kala duwan ururka midnimada dhallinyarada soomaaliyeed waxa ay deeq lacag ah ku wareejiyeen culimada gobolka bari musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee u cidna waxa uu magaalada burco ku soo bandhigay dhoolatus kala duwan xilli halkaas ay isugu soo baxeen taageerayaashiisa qodobada wararka dibadda ugu waaweyn hal iyo labana waxaa ka mid ah dowladda dhexe ee sbain waxa ay rajaynaysaa in ay xukun deg deg ah ku soo rogto gobolka cataloniga oo dhowaan sheegtay in uu ka go-ay sbain inteeda kale qodobadaas iyo qodobo kaleo xiise badan ayaad xilitabinteena ku daawan doontaan haddii alla laga helo balse intaas idil waxaa ka horeeya qadar yaro adeega bulshada ah mar kale kulan wacaan isku soo noqod wanaagsan ku soo dhawaada warkii aan idiin dulmaray oo faahfaahsan ayna ku bilowna dowladda federaalka soomaaliya waxa ay si guud u soo bandhigtay tirada dhimasho iyo dhaawac ee uu ka dhashay weerarkii dhowaan lagu qaaday isgoyska x soobe ee iminka loogu magacdaray 14 October faadumo cabdiqaadir xuseen wariyaha iyagoo muqdisho joogta ayaa warbixin amuurtaas la xiriirta inoo soo dirtay waxaa xalay isgoyska soobe kormeer ku tegay wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya waxaana weheliyay wasiirka warfaafinta iyo xubno kale kormeerka kadib ayaa waxaa saxaafadda halkaasi kula hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow isagoo naaqiriyay war saxaafadeed ku xusnaa saameynta guud uu qaraxa geystay sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in saameynta guud uu qaraxa geystay ee ahaa dadkii ku dhintay kuwa ku dhaawacmay kuwa lala ahaaba ay gaarayeen 642 qof oo shacab ah dowladda federaalka soomaaliya oo garabsanaysa dhallinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday isla markaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642 kuwaasi oo kala noqonaya sidan waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaraya 56 guud ahaan dhaawaca isbitaalada la seexiyey waxay gaarayeen 228 waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 422 oo la kala geeyey dalalka turkiga suudaan iyo kenya waxaa isbitaalada muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey halka ay caawa jiifaan ilaa 7 qof oo dhaawacyada ah haddaba sidaas daraaddeed dowladda federaalka soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen waxaana ay u ballanqaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan ugu dambayntii waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska soobe iyadoo loo bixiyey isgoyska 14 October taasi oo aan ku xusuusan doonno dadka aan weynay dhibkaasi intaasi kadib ayaa waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale waxaana uu sheegay inay soo qabteen dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyo 14-kii bishan ka dhacay isgoyska soobe kaawo ay ku dhinteen shacaban waxba galabsan islamarkaana waxa uu wasiirku xusay in baaritaan kadib dadkaasi la horgeyni doono warbaahinta iyo shacabka kale faldembiyeedka lagu soo eedeeya haddii ku cadaatana la horgeyn doono ayuu yidhi cadaaladda soomaaliyeed aan la wadaago waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay-adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray ee dad u xiran yihiin
oo xog xog ahayno marka ila duulaha yiraahdo xogtan mar dhaw aan la sheer gareyn doona waan idin gudbin doona haduu ilaahay raadi waxaan ku soo noo wasiirka isgaskan zoobe ayaa lagu magacdaray 14 Oktoobar oo ahayd maalintii murugada ka dib qaraxii xoogganaa ka dhacay isbuucii ka soo gudubnay ka ay ku dhinteen shacab farabadan Faadumo Cabduqaadir Xasan warbaahinta SBC magaalada Muqdisho qaar kamid ah dadyoga ku nool Muqdisho gaar ahaan dadkii waaya jooga uu ahaa xilligii u dhalinayay xisbigii kacaanka hanti wadaaga Soomaaliyeed ee uu majaraha u hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan intii xukunka hayay waxyaabihii ugu mugaweynaa ee u qabsomay Cabdi Qadir Cabdullaahi Sahal wariyahayaga Muqdisho jooga ayaa warbixintaas ka soo diray sanadka markuu ahaa 1996kii waxaa talada dalka la wareegay mar qura xisbiga hanti wadaaga gacaanka umada Soomaaliyeed waxaana isla markiiba la dhisay golo ka kooban hal xisbi sidaas ayuuna ku soo ifbaxay xisbiga hanti wadaaga gacaanka umada Soomaaliyeed waa cusub ayaa u bariyay umada Soomaaliyeed xilligii uu urtay gacaankii 22kii Oktoobar hanaan ku dhisan cilmi iyo waayo aragnimo ayaa loo suuliyay qabiil kii musuqmaasuqii iyo cadaalad daradii jirtay sharaftii wada jirkii iyo heebadii umadnimo ayaa la soo celiyay nabadgelyo iyo sinnaan ayaa la helay waxqabad iyo horumar la taaban karo ayaa lagu talaabsaday isbeddel la taaban karo ayaa muwaadin waliba ku dhacay bulshada oo dhan waa la jiheeyay waxayna noqdeen dadka caan ah nolosha shacabiga kor ayay u soo kacday dalka degdeg ayuu u dhismay gacmaha ayaa la isqabsaday far kaliya ayaana la ahaaday xawli iyo midnimo ayaa hool kasta lagu socodsiiyay muddo aad u kooban ayaa lagu hantiyay horumar aad u baaxad weyn xisbiga hanti wadaaga gacaanka umada Soomaaliyeed ayaa ka koobnaa golaha sare ee gacaanka golaha dhexe iyo ururada bulshada oo laga doolan jiray dhammaanba 18 gobol ee Soomaaliya haddaba maxaa isbedelay maadaama 22 Oktoobar ay ahayd maalin ku weyn umada Soomaaliyeed maraa makarafoonka TV-ga caalamiga ee SBC la dhex qaaday dadkii waaya jooga u soo ahaa maanta oo kale ayaa dareenkooda ku cabiray maanta oo kale iska daayay toddobaadkan oo dhan baa waxay ahaan jirtay toddobaad lagu mashquulsan yahay munaasabadaas weyneynteeda iyo qabsoomideeda iyo inay isu soo baxaan arkaan shacabka waxa xukuumadoodu ay u hayso ay u meel marisay ay ku soo bandhigi jirtay waxa qabyada ka ah Soomaalidu waa la wada garanaya 22 Oktoobar ah waxaan ka xasuustaa ololayaashii isdaba jooga lahaa la dagaalanka isticmaalka abaartii daba dheer hirgelinta ololaha horumarinta reer miyiga bacad celintii Shalambood mashruucdii Mugambo ee Briska iyo mashruucii sonkorta ee Mareere ee Juba sidoo kale waxaa jiray xisbiye mideeyay umada Soomaaliyeed waxaana xisbiyada sida weyn loo xasuusta kamid ahaa xisbigii SWL oo dhalinyaro dhowr ah oo dalka u soo halkamay ay kamid ahaayeen Cabdul Qadir Cabdullaahi Sahal warbaahinta SBC magaalada Muqdisho dhalinyaro ku bahooday bulsho kaab ayaa magaalada Qardho waxay ka wadaan hawlo ay ku hagaajinayaan waxna uga qabanayaan bilicda magaalada wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan ayaa warbixintaas ka soo diray Qardho iyadoo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya bay ka socdaan kacdoona dhalinyaradu ay ku hagaajinayaan dalkooda ugana qayb qaadanayaan horumarada kala duwan ee ka socda dalka ayaa magaalada Qardho dhalinteeda waxay safka hore ugu jiraan barnaamijka mutadawacnimo ee ka socda Puntland waxana maalin iyo habeen ay ku hawlan yihiin sidii ay u nadiifin lahaayeen magaalada isla markaana ay u midbeen lahaayeen wadooyinka iyo baalayaasha ku yaala hareeraha wadooyinka iyagoona ku xardhaya calamada Puntland iyo Soomaaliya dhalinyaro ku bahooday bulsho kaab ayna hormuud u tahay Aamino Maxamuud Ciise ayaa xilligan ku howlan sidii ay u midbeen lahaayeen baalayaasha ku yaala hareeraha wadooyinka iyagoo dhinaca kalena wada barnaamijka gurmad qaran ee loogu gurmanayo walaalaha Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaadhay qarxadii ka dhacay caasimadda dalka 14kii bishani Aamino oo la hadashay warbaahinta SBC ayaa xustay in barnaamijkan ay iskooda isu xilqaameen ilaa haddana aysan jirin cid kala qayb qaadatay marka laga reebo dhalinta oo marna qaraanka bixiya marna xoogooda tabarruca waan uga muuqanahay magaalada Qardho waxaan ku jahool jirnay in dhaweyd oo aan soo abaabulnay inaanu ka shaqeyno bilicda magaalada ee ugu horeysa nadaafadii maantana shalana aanu ku xijinay inaanu ka bilowno magaalada Calameyntii oo aanu ka soo bilowno magaalada Geeska u horeeya aan rabnaa inaanu ku geyno Geeska u dambeeya haddana waxaan u dhownahay oo aanu hadda taaganahay buundada meel wax yar u jirta waxaan rajaynaynaa inshaalla ilaa ay kontroolka kale inaanu gaarsiino haddii Ilaahay ka idmo
waxaan soo abaabulnay hadaan nahay dhalinyarada bulshakaab inaanu ku shaqeyno bilicda magaalada annagoo weliba ka duuleyna bilicda iyo dadka iyo deegaanka labadaba u shaqeynayna oo waxaan anagu lacagahan aan kuba ka bixinayno ranjiga ama aan materiaalka ku gadanayno ma aha lacag annagu aanu ka soo qaadanay cid ama shaqsiyaad ama shirkad ama hay-ad laakiin waa lacag annagu jeebkayga aanu ka aruurinay qaar ka mid ah dhalinta ayaa iyana dhankooda xusay in barnaamijyadan ay sii wadi doonaan magaaladan ay ka dhigi doonaan mid hanaata bilicda sida wadamada horumaray magacay waa maxamed cabdulaahi badan waxaan ka mid ahay bulshakaab ururka bulshakaab waxtarka leh aa waxqabadkiisa aragtaan waxaan codsanaynaa waxa weeye in magaalada bidicdeeda iyo quruxdeeda iyo waxtarkeeda intaba waxa weeye horumarkeeda iyo amnigeeda intaba in laga shaqeeyo saxii qaadatay ee bulshakaab ee hari habeen u taagan inay wax ka qabtaan magaaladoodii soona celiyaan bilicdoodii waa urur asaga isku tashaday aana ka sugeen u n iyo united nation iyo cid kasta waxay haysteen bay wax ku gateen ururkaani kama shaqeynayo keliya magaalada maalin dhaweed waxay u taagnaayeen inay u aruuriyaan walaalahood muqdisho ku dhaawacmay inay wax u aruuriyaan midda labaad waxay ka qayb qaadanayaan quruxda iyo soo celinta iyo bilicda magaalada ururkan waxuu ka mid yahay ururadii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay nadaafadda iyo soo celinta bilicda tan markaa dhammeenno waxaa himilo noo ah jirjiinooyinkii lagu raacayay basaska laga raacayay bajaajka inaan sameenno inaan jirjiinooyin ardada ay wax ku akhristaan haweenka ay ku caweeyaan inaan sameenno waxgaradka magaalada qardho ayaa dhalinta bulshakaab ku ammaanay isxilqaanka iyo muwaadinnimada waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan maadaama ay la yimaadeen waxqabad loo baahnaa magacaygu waa cabdulaahi geelle maxamuud waxaan ka mid ahay odayaasha degmada qardho aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ururka dhallinyarada ee la yidhaahdo bulshakaab oo ay isugu jiraan gabdho iyo wiilal iyagoo ilaahay dartii u shaqaynaya iyagoo raba deegaankoodu inuu noqdo mid qurux badan waa aragtaaniin sida hadda shaqadu u socoto waana mid aad iyo aad aanu ku faraxsannahay haddaan nahay odayaasha degmada qardhana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inaan la shaqayno dadkaa dhallinyarada ah oo isu abaabulay inay waddankooda wax ka qabtaaniin hadday tahay laami hadday tahay baallooyin hadday tahay guryaha hadday tahay meelaha beeraha ah dhalintan ayaa intii ay ku guda jireen barnaamijkan mutadawac ay ku nadiifinayaan magaalada qardho islamarkaana ay uga qayb qaadanayaan soo celinta iyo weliba hagaajinta bilicda magaalada ayaa waxaa kala qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda puntland qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka uu ka mid yahay taliyaha qaybta iyo xisaabyaha gobolka karkaar iyagoona dhalinta u muujiyey dhiirigelin iyo weliba caawinaad daawuud maxamed xasan warbaahinta s b c magaalada qardho ururka midnimada dhallinyarada soomaaliyeed waxa uu maanta deeq isugu jirta dawo iyo lacag ku wareejiyay culimada gobolka bare wariyahayaga cabdiqani boos ayaa warbixinta warkaas inoo soo diray deeqdan oo isugu jirtay lacag iyo daawo oo ay soo ururiyeen dhallinyaro ku midaysan ururka dhallinyarada soomaaliyeed ee magaalada boosaaso ayaa waxay si rasmi ah maanta ugu wareejiyeen guddida taakulaynta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgooyska kilomitr 5 ee magaalada muqdisho xubno ka tirsan golaha wasiirada ee puntland culimmada gobolka bari iyo maamulka gobolka bari ayaa goobjoog ka ahaa goobta deeqdan lagula wareegayay qaar ka mid a dhallinyaradan oo ka hadashay goobta waxay qireen in laga maarmaan ay tahay in dowladda lagala shaqeeyo dhanka ammaanka dhallinyaroo soomaali beeloba joogaan waxaa leeyahay amniga ka tashada amniga maanta wuxuu saarayn waa annaga dhallinyaro waa ogtihiin dalka maanta wuxuu baahay waa annaga dalka waxaa qasi kara waa dhallinyaro wax hagaajin kara waa dhallinyaro wax amniga soo celin kara waa dhallinyaro dalalka horumar waxaa heerkaa gaarsiin waa dhallinyaro dhallinyaroo soomaali beeloba joogaan garab ha istaagaan dowladda soomaaliya amniga garab ha ku siiyaan farkan iyo fool ma dhaqdo haddaan dhahno dowladda amnigeeda kasoo bixi waday dowlad waa xubno naga mid a annaga waa xubno soomaaliyeed haddaan u kusii daanayga waxba ku tarmayso wax halkaan ku waxyalo waa ogtiin qaraxiisooba waxaa u badnaa 77 waa dhallinyaro dhallinyaradii haddaysan gacan isqabsan oo amniga ka shaqeyn waxaa annaga dhibaato soo gaarayso waa dhallinyarada idinkoo mahadsan aan ku midowno sida hadda ururka aan kacay midowga dhallinta soomaaliyeed marka koowaad waxaan bilowlita ka gowaasiinaynaa sida amniga dalka kusoo dabaali lahayn mas-uuliin ka tirsan puntland iyo culimmada gobolka bari oo iyaguna dhankooda ka hadlay waxay qireen in dhallinyarada soomaaliyeed ay yihiin mustaqbalkii dalka loona baahan yahay in xaalad kasta oo dalka soo wajahda si wada jira looga qayb qaato waxqabadka aad qabateen waa waxqabadkii ugu horreeyey ee urur dhallinyara ee soomaaliyeed ee ka dhisan dalka soomaaliya oo maanta wax ku wareejiyay nambar 11 shahaadada iga maqane waxaan siin lahaa shahaadada insha allah waa ka cudur daaradaya xaq waxa u yeelateen inaan shahaadada ku wareejiyo waxaan ku soo gabagabaynayaa
إلهي إن هايدن بركة خير بنا الله هايدن سيو عطكم كسر جبجنا وحويه هذه أنا كشقة إنه سوناجان يسقدوم نجان يمد نمدان يأمن نجان وقول سنة وجاد ودن كذلك يضطك وقول سنة ما أنت عدان حمر لما إنه هذا واحد وقت ذلك إنه ضطك مجاون جنوا نسويسا بحرمان كانوا يحاول كم دالو ولوا هغدي هذا نوفر حسن هاي إنات أرتدينا درسان وتكيف كريسان ما أنت قرن صومالي ضمدا بدايسن اسكو عقلي ميلو ذا جيدا وحوضا قبسنا ايا وحيسترا ايا السبا السنة حايا تنتي وافلت في عن سيد الله الشاقي وحال هايدين بدكي وسو هريا بدل لذي وسو هريسي القعانك قيستي اني لو داقام الله درينك سي شرف لنا كوري جيان عندي من المسؤولية دي اني كوري جيان الشغادي اقرتين داوينكي العقية وروريان تاسنا وحي كينا يستعمل كستا عقلي في يعني إنه في هذه مدني ماذا أها ودكتي إنه تذكر وحبابينا يا وحدومينا يا سومالي كدق لاله والله يا روحوا شاكنا أما شكرا روحوا شاكنا تدليري وبدي مالكو حلو باهي إن لقم يدوغو لقم بدادو تذكر الوعي قليو سيدي دلكو دلكو نقول لها سيدي هذا الذي وراك سنة إذا كييني أما قرارة إذا مقشرة إذا كنت تسوى مالية إذا كنت تسوى بألوبة هي إلا قارسيو دمان قبل الله قلت لان لقارسيو سومالي ودان أظهروسي ودان ولا لها لو قرمنا يو دادكي يكو وحيو اللو بيقرحي أفري طبانك بيشاكا دعا يسكيوسكا كيلومتر 5 اي مقالة مقدشو أيا ولي وحي كسعونا يان قبل الله سوماليا مقالة بوساسنا وحي كميت مقالة سيدا دادال كديريغا لوغو سينا يو سيدا دادكا سيلو عاون لها عبدالغاني بوس اس بي سي بوساسو حزبiga kulmayay waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay maalinta bariga ay sameeyaan isku soo baxa ballaaran kaasi oo ka dhacay degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee Soomaaliland wariyahayaga maxamed farax oomaade ayaa warbixintaas ka soo diray Hargeysa xisbiga muhaafidka ee kulmiya ayaa taageerayaashiisa gobolka Maroodi Jeex waxa ay ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan maalinta barita oo ay leeyihiin jadwalka ololaha doorashada dumiyaha ololaha ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga kulmiye xilibaan Axmed Cabdi Kiichaande oo shir jiraa ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa arintaasi taageerayaasha ugu baaqay waxaana hadaladiisii kamid ahaa waxaan doonayaa in yaro eelana inaan sameeyo oo British sida loo dhaqmayay iyo sida la yeelayo aan sheego aniga oo gudoomiyaha gudida ololaha ee xisbiga kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex marka horta marka hore walaalahay iyo maxaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex mahadnaq ballaaran ayaan uga sida gudoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye mahadnaq weyn oo ballaaran ayaa horta ugu sida taa waxaan doonayaa inaan gaarsiiyo wuxuu idin ka mahadcelinayaa taageeradiina maxaan ku lahayn maanta aad taageersatiin iyo haddii la bedelay intii badnayd ay soo taageerisiin xisbiga kulmiye ayuu gudoomiyuhu idin ka mahadnaqay aniguna mahadnaqa runtii aad iyo aad baan ula wadaagaa walaalayaal waxa la gaaray waqtigii aynu cududeenna iyo maxaan ku lahayn ololihii bilaabanaya ayaa la gaaray waa waqtigii aynu muujinaynay taageerada aynu xisbiga u hayno iyo taageerada aynu hayno musharaxa Muuse Biixi Cabdi maxamed faarax oomaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmada Sheikh ayaa maanta soo dhaweeyay beel kamida beelaha degta degmada Sheikh oo isla markaa ku soo biirtay xisbiga kulmiye munaasabad aad u heer sareysa oo lagu soo dhaweynayay beeshani ayaa waxa ay ka dhacday hotel Manshaalla ee magaalada Sheikh gurantii waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmada Sheikh oo sheegay in ay soo dhaweynayaan beeshan ku soo biirtay xisbiga kulmiye sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar kamida iyo waliba odayaal beesha ku soo biirtay xisbiga kulmiye baysay ee aynu ku hawlgali lahayn sidii aynu codkeenna iyo kaadhadkeenna u urursan lahayn meel ugu ogaan lahayn haddaynu meel ku ogaanana bisha koob iyo tobnaad saddex iyo tobankeeda haddii alla yidhaahdo ayay doorashadu dhacaysaa maalintaana inaynu kulliyad samaanno inaynu ka mida dhalino oo ka soo kacno meel kastoo aynu joogno sidse aynu sanduuqa codkeenna ugu muujinno.
waxaan leeyahay aniga oo beesha axmed xasan ka soo jeeda aniga oo baahweynta beesha axmed xasan iyo gaashaan guurtooda ka soo jeeda xoog iyo xoolaba waxaanu siinaynaa muuse biixi cabdi mood iyo noolba waxaanu siinaynaa muuse biixi cabdi beenayaan la ysku sheegin reerka la yidhaaho axmed xasan iyo gaashaan buurtu waxa weeye kuumiye waana muuse biixi cabdi ayaanu yuuryahooda la barbar taagannahay codka iyaga kuna taageeri doonno si buuxdana u siin doonno muuse biixi cabdi ilaahayna ku guurayn doono burgii iyo ballaqaadkii uu sameeyey intiisa badan uu fuliyey annagu ma nahayn sida xisbiga wadani inaanu magacyo beena iyo wax kolo kakaca inaanu dadka u sheegno annagu waxaanu qabanayna waa la arkaa deegaanada aan wax laga qabanna in aanu priorityga siino ayay taladayeedu nahay taasayna gurga xisbiga muuse biixi ugu shaqaynaya laakiin annagu magacyo beena iyo wax faalsa ah midna ma sheegno taana waxaynu ku arki doonaa mustaqbalka ilaahay markuu inagu simo maalinta aan guulaysano ayaanu buugga diiwaanka ee kulmiye aa la soo bixi doontaa oran doontaa qodobkaana maantu taagan yahay kaana shalay baa la fuliyey kana beritaa la fulin doonaa buuggaasaa inoo kala markhaati furi doonaa sidii kii horeba wax looga qabtay insha allahu tacaala waqtigu waa waqti gaaban salaadii waa lagu jiraa waxaan aada u rajaynayaa in aa muujiseen aa soo shirteen annaguna waan idinka guddoomay sharafna aniga way tahay in aa maanta igu soo macsuumtaan talada iyo hawshaa aa u muushaynaysaan taageerada xisbiga kulmiye waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa sacad maxamed maxamuud sacad taiwan telefishinka caalamiga s b c magaalada berbera beel ka mid a beelaha gobolka hawd iyo sidoo kale degmada axmed dhagax ayaa waxay taageero u muujiyeen baa la yidhi xisbiga wadani wariyahayga cabdirashiid cismaan shaalaco ayaa warbixin markaas la xiriirta inoo soo diray mid ka mid a beelaha dee gobolka hawd iyo degmada axmed dhagax ee magaalada hargeysa ayaa xaflad ay taageero ugu muujinayeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani ugu qabtay magaalada hargeysa xafladaas oo hayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan xisbigaasi iyo sidoo kale dadweyne fara badan suldaanka guud ee beeshaasi waxaana hadalladiis ka mid ahaa sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka maroojeex xisbiga mucaaradka ah ee wadani xuseen aadan cadde iyo xildhibaan axmed diiriya nacna oo ka tirsan xisbigaasi ugu dambeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cabdulqaadir jirde aynu ee ah beelweynta subar celi waan u baarigayaa marka hore waynu ognahay runtii xisbiga wadani imika dhallinyara u badan oo halkan fadhida waxa dhici doona doorashadii baa dhici doona markaynu ogaano 11-12 markay tahay haddii sanaadiiqda wadani buuxsami waayaan weligiin hay rumaysanina wixii dardaaran ahaa iyo waxaanu kulmiye kala kulannay raga iga aqoon badan oo xisbiga ku soo jiray oo xilal ka qabtay oo taladoodii la dhagaysan waayey oo iskaga yimi ayaa idinka warramay anigu taa ku noqon maayo inuu maanta kulmiyayna daba socdana waa u aqoon darro tan ayaa ku soo beegmaysay oo doorashada ay maalmo koobani ka harsan yihiin cabdirashiid shaalaco wararka warbaahinta s b c hargeysa mid ka mid ah beelaha dega gobolka sool waxa ay kulan ku yeesheen magaalada laascanood kaasi oo ay uga tashanayaan masiirkooda wariyaha iyaga mukhtaar cabdi jaamac ayaa warbixin warkaas la xiriirta ka soo diray laascanood oo xarun uu ah gobolka sool shirkan oo ay isugu yimaadeen beesha yaxye cabdilla ayaa ka qabsoomay hotel mustaqbal ee magaalada laascanood waxaana ujeedka kulankani ahaa sida ay beesha uga tashan lahayd aayaheeda mustaqbal waxaa ka soo qaybgalay odayaal dhallinyaro waxgarad iyo cuqaasha beesha waxaana shirkani soo qabanqaabisay ayaan dalmar oo ka mid a waxgaradka beesha odayaasha ayaa sheegay in shirkan yahay mid muhiim u ah sidoo kalena u mahad celiyay ayaan dalmar gabadha ayaanna inaad eertay inaad ku soo dhawow aala usaala waxaanu kaa rajaynaa inaad noqoto andeeradii labaad yaxye andeera gandi land oran jir soo ma taamin marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaanu doonaynaa halkaa inantaad ugula dhawaata oo isuka ay ururiso waay taladu rag iyo dumarkaba waa leeyihiin soo ma taamin maantana xafladda waxay noogu samaysay inayna ku barato qalbi furan iyo weji furan
iyo niyad furan iyo tababar inaan qabino inoo furto intaba waa ku soo dhaweynaynaa inaad ku soo dhawo qalbi furan iyo niyad furan iyo qiimo saaid oo kolbaba anugu haddaan cabdillaahi hayaa amaad ugu mahadnaqay aanan cid kaa horeyso reerkaa ku arag arrina maa yeela hortiisa iga tii ilmaa iga tii maraan shalay galbo la sheekaystay war kii kulmiye gelaya iyo kii wadani gelaya iyo kii cirka raar u dhiganaya dan baa ka dhaxaysay dan aan laysugu yimaaday gabadha inoo bilowday ayaan waxaanu leenahay jasaaqullaa kheyr ilaahay kheyrkeeda ha ku siiyo ilaahay ha doonayba kuuyaaya kugu guuleeyo wixii aad doonayso ee turka ka doonayso iyo wixii aad taabad u fidanayso labadaba waxay leenahay ku guuleyso annaguna inaanu dehaa hawsha israacno oo tolnimo awalba tol baanu ahayn waanu israacsanayn shirkeennana wuxuu ahaa shir isbarasha ayaan waa qof qaaliya waa qof aad iyo aad inoogu xileen waa qof marka loogu tago magaalada hargeysa xubin muhiima inoogu jirta xafladan maanta markii ay nala soo hadashay tiri waxaan dhigayaa xaflad isbarasha oo beesha ah aad iyo aad baan ugu faray ayaa waxaan leeyahay kun jeer hambalyo annaguna waanu kugu dabadayan doonaa haddaanu nahay maxay ahayd hablaha beesha inkastoo hablo badana noo sharxanaya maasha allah eedada ayaan aad baan kuu soo dhaweynaya anoo aad kuugu hambalayana maasha gabagabadii ayaan dalmar ayaa uga mahad celisay odayaashii waxgaradka beesha sida wanaagsan ay u soo ajiibeen shirkani ay uga tashanayaan ayahooda mustaqbal waxayna sheegeen waxayna sheegtay in shirkani yahay mid sii socon doona xafladda quruxda badan ay ku qabtay marka koowaad horta inaan talkay barto marka labaadna aan reerka isku ururiyo oo waayo waxa la yidhi dee talada ayadaa kugu nool adigu kuma nool maaha adduunka inta harumar baa la gaadhay waxaa la gaadhay wax la yidhaaho xoog ururis insha allah dubnilaahi shirar kale ka badanna waa idiin samaynayaa intaan magaalada joogo waxaan idinka ballan qaadaya haddii laha yidhaaho shirar istaba joogo reer ku leeyahin qabsoomaan oo sala kaga wada hadlaan oo dhallinyartu gaaru shirto odayaashu gaaru shiraan garabka dhallinyarta habluu gaaru shiraan dumarka hooyooyinka gaaru shiraan balla isxog horeyso halkay wixii noo marayaan iyo maxay naga dhiman iyo maxaynu qabsannaa iyo halkaynu tala kaga aadna ay noo tahay xisbiga kulmiye waxau magaalada burcumaasaba soo dhaweyna ugu sameeyey dhallinyaro kusoo biiray xisbigaas siduu kusoo waramaya wariyahayaga ayaanle cabdillaahi jaamac xisbiga talada dalka soomaaliland hayaa kulmiye ayaa munaasibo soo dhaweyna u sameeyey siyaasiyiin miisaan culus leh oo kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee wadani waxaa ugu horeynba halkaas ka hadlay siyaasiyiinta kasoo digarogtay xisbiga wadani oo ka waramay sababaha ay ku doorteen inay xisbiga kulmiye ku biiraan xisbiga wadani anigu waxaa kaga tegay 912 erey uu ku yidhaahdo sagaalba beena labada waa qabyaalad oogiyo sili ciishanayto haliyay wixii naga bixiyo intay hooyo oydayiyo wixii uu wadhaad ku cunay kolleyma hilmaamayno xasuus baan la hurahayne mujaahidkii heeganka ahaa naftiisana noo huree runkiiyo bunduqyada gurtee cadowga naga heereye intuu noo galay halista nabadda u halgamee dhashow taariikhdaadu waa halqabsi anagoo ahayn markii hore xisbiga wadani markaanu aragnay xisbiga wadani inuu ku soconayo qabyaalad iyo qarandumis waxaan soconay weeye war waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy inaynu codkeenna siino xisbiga kulmiye halkan caawa waxaan ka caddaynayaa inaan xisbiga wadani xubintii aanu hayay aan iskaga casilay oon soo galay xisbigayga kulmiye oon egas awalba ka soo jeeday egas kulmiye aan caaqil la socon oo aan suldaan la socon oo aan waxgaran la socon oo intuu meel istaagu ciyaar urursaday dhahda beeshaa saaray wallaahi laga qurux badane sharafta beeshaa ka qaadine sahanka soo raaca kulmiye ayaanu dhammaan wada nahay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey siyaasiyiinta ku soo biiray xisbiga kulmiye waanu idinku soo dhaweynaynaa xisbiga kulmiye soo dhowaadaanu idin leenahay waxaad garateen dhinacii dabayshu ay u socotay waxaa la dareemayaa doodii xalay saddexda musharax ay doodayeen wixii ka dhex muuqanayay oo qof kasta oo garaadlihi uu arkayay sida ay u kala duwanaayeen iyo sida ay u kala hufnaayeen iyo sida ay u kala aragti roonaayeen uu qof kastaaba arkayay taasaa waxay noqonaysaa guul taasaa ah 22 maalinta axadda aynu leenahay isoo bixi maalintii ugu horeysay ee laynoo cayimay ee guddida komishanku ay noo cayintay inaan cududeenna muujino haddayna reer kulmiye berita u cudbaale innaguna maalinta axadda u leenahay waxaa loo baahan yahay idinka
iyo dhammaanteen iyo taageerayaasheena kulmiya inaynu maalinta xadda isu soo baxno. Kulmiya waa kaali qaad kasha laga wada rabaa gargaarada awrka iyo kabaalada celinayo haddana waa keenadiyo korbuuno qaadayaa agoontuu korinayaa. Cawaadi aad baynu usoo dhaweynaynaa runtii waa inan dhallinyaraha oo firfircoon iyada iyo xubnaha tiimkeeda ah ee hogaaminaysaba waxay noqonaynahay ku soo dhawaada xisbigiinnii kulmiye. Soo dhawaada baan idin leeyahay qalbi furo ku soo dhawaada. Daba inay Muuse Diise Cabdi u qireen inuu ka yaqaano ciidanka qaranka iyo bilayska sida loo dhiso. Yara maqnayd, waanu ku baahanay, waanu ku toonay garabka iyagaad ahayd. Ayaanle Cabdulaahi, warbaahinta caalamiga S B C, magaalada Burco. Tababar iyo wacyigelin loo sameeyey qaar ka mid ah gabdhaha wax ka barta jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida ku soo warramaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Oo sabaanka bilaabay Soomaali baynu nahay ee sumcada calankeena waa inaan saray u dhignaa. Oo sumcada calankeena waa inaan saray u dhignaa. Oo samaha ka shaqayno Soomaali saacidna. Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa tababar u qabatay qaybo ka mid ah gabdhaha jaamacadda Bariga Afrika iyadoo kaashanaysa munadamada Kawsar. Ujeedka tababarkana ayaa ahaa dhaqanka wanaagsan ee dadka, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabiyey waaxda arrimaha ardayda ee jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee jaamacadda Bariga Afrika, Sheikh Axmed Maxamed Faarax. Marka ardaygii waa maxay in uu noqdo arday hufan, ka hufan afkaaraha qalloocan, dhaqannada xunxun, wixii qofka wax u dhimi kara, oo inuu bulshada wax u qabto dhan wax dhimaal oo ah ka hufan hee wixii nuqsaan ku keeni kara oo masalan arday waa jaacadda ka baxay, dadkana lama hadli karo, ka waran maba hadli karaba. Macallimad baa la tababaray, fasalkay ka baqay, indhaha ilmahay ka baqay, ka waran. Marka micnada aqoontii waxba ma tarin, waa in la helaa jaanibkan. Marka jaanibka waxaan ku gudan doonaa barnaamijyada awalla istraatiijiyada sanadka hore aan ka dejinay, haddana sanadkii koowaad qaybteeda aan tadbiiqinayno. Dhitoreyso Nadiifa Cabdiraxmaan Jarato oo ka socotay munadamada Kawsar ayaa haweenkii dhageysanaya kula talisay in cibaadada Alle ay badiyaan. Cibaada shacaairiga waa soonka iyo salaadii sikada, qof kasto islaama shaahato waa laga rabaa, soo ma fanu tacaamul baa laga sheekeynaya. Cibaada tacaamuliyana way jirtaa, saa dadku ula dhaqmayso waa cibaado. Waxaa la yidhi qofka cibaada tacaamuliya u saxsanayn cibaada shacaairiga lagama aqbalo. Soonkaagii salaadaada midna la aqbala maya haddaadan dadku si fiican ula dhaqmay. Rib buu cunayaa, been buu sheegayaa, dadkii buu xadayaa, atoorey buu laamiga la istaagayaa, kaas masooni salaada laga aqbalaya, waa daalin. Marka cibaadada tacaamuliga ah saa dadka ula dhaqmaysid cibaadatu nagu adag waay, haddaadan tacaamilku kuu saxsanayna shacaariyadaada badday gasha. Barofesor Cabdisalaan Salwe, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika ee arrimaha akaademiyada, waxa uu sheegay in haweenka ay xilligan door weyn ka ciyaarayaan kor u qaadista aqoonta. Ma aha sida xaqaal markaan idiin sheego, xagga aqoonta markaan matalahan kasoo qaado, waxaa jirta caalamka, anigu waxaan deganahay dalka Ingiriiska oo ilaa 7 sano. Markaan eego la eego taariikhiyan la eego xagga weliba gabdhaha macal waxaan sheegaya waxa alla waxaa Ingiriiska Yurub iyo Ingiriiska degan alle sanadkan baa waxaa dhacday oo keliya maaha intii ka horreysay oo taariikhda ah iyo intii ku xigta soo socota gabdhaha iyo wiilasha marwalba waxaa darajo sare gabdhaha. Inta badan jaamacadda Bariga Afrika qaybaha kala duwan ee wax ka barta ayaa waxay u qabataa barnaamijyo kor loogu qaadayo aqoontooda. Yuusuf Maxamuud, S B C, Boosaaso. Allah u naxariistay Aba Cabdiraxmaan Cali Maxamed Buraale ifka waxa uu ka tegay 10 caruur ah iyo hooyadood musiibadii ka dhacday 14 Oktoobar magaalada Xamar ayuu naftiisa ku waayay. Suuxa iska lahaa ahaay nin garab xamaalata oo ciyaalkiisa iyo hooyadiis iyo aabbihiis oo waayeela oo sariir saaran oo baraawo degan, isaga uunbaa wax sii jiray, ciyaalkiisa isagabaa wax sii jiray, waxbarasho isaga baa ka bixi jiray, wixii hooyadiis iyo aabbihiis rabaan isaga baa sii jiray.
muruqmaalnimo ma ahani mid jirin dheef kale oo meel u tiilay Cabdiburaale caruurtiisa ka sokow waxa uu indho u ahaa hooyadii iyo aabihii oo wayeela waxaan soo wacay lix saacibar waxaan hoos u toorad lacag yar $10 markaas aanu u dambaysay itixaan mataa galnay itixaan aan marayno xiisadda koowaad waxa maqan qarax joogtiis aniga ogeyna guri isa imaanay maqribka camta aan way saqaadarabno alla aabo geeriyood alla naxaysto aabe alla naxaysto maadaama oo dhimtay haddana waxa uu aqrayaa qolkii aabe bismillaahi raxmaani raxiim walcas in alinsaana lafii qus إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. المهم وحاول تبني سدحتير أول بورغر كرام أنكو جرنا لما ميت كان أساقا نور هذي جري هو يسي أبيس أو عجس نأساقا عانتكو هي جري إلهي agoonta uu ka tagay cabdiraxmaan cali maxamed buraale waxa uu weyn 13 jir waa mid ka mid a xanuunka uu reebay xasuuqii soobe qof kasta mar ayuu dhadhamiyaa geerido waxaa balse soona lama gudboona inaan garab istaagno agoonta ay ka tageen kuweenii xaqdarada lagu gumaaday qoftii islaana oo maqrab qaban karta oo ilmahaas masaakiinta oo waxba haysan oo guri kirada ku jirta oo waxba iska bixi karin oo iskool iska bixi karin wada suquraan iska bixi karin oo wax kasta u baahan waxay igala soo xiriiri kartaa taleefonkeyga 8 97 47 maxamuud soo faysane s b c grow hoggaan dhaqameedka gobolka murado jeex iyo awdal waxa ay kulan ku qabteen isla magaaladaas kaasi oo lagu taageerayo xisbiga talada haya ee kulmiye mar kale wariyahayaga axmed diiriye eeltire hoggaan dhaqameed siyaasiyiin dhallinyaro kasoo jeeda magaalada boorama iyo guud ahaan gobolka awdal ayaa waxay shirkoodan jareed ay ku qabteen magaalada boorama si cad ay u beeniyeen hadallo maalintii shalayta ahayd ka soo yeedhay hoggaan dhaqameed sheegay inay taageersan yihiin xisbiga kulmiye waxaana siyaasiyiintan iyo dhallinyaradan iyo qaybaha kala duwan ee bulshadani ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaasiyo guud ahaanba fariimo kala duwan u diray xisbiga kulmiye iyo hoggaan dhaqameedkii maalintii shalayta ahayd doortay dabadiina ma jiro jufo walbana nin baa u suldaana oo maanta uu jibriilos leeyahay waar hadday runku u sheegayaan suldaan xasanow jufada uu ka soo jeeda nin waliba ha shiriyo oo aanay dadku diidin kulmiyaanhaya kaga siiyo waa kii baadaba halkaa la maray jufadiisa suldaan baadaba halkaasuu jufadiisa la maray calaa jufo halkaa ha u mariyaan foljarig uma fiicne jibriil yoonis xaal baan ka siinaynaa haddaan nahay siyaasiyiintoodii aqooyaankoogii waxaan suldaan xasan leenahay waad noo bareedhay dhaqanka yagii baad fuuljari garaysay taas nagama kaa qabato cimaamadaada waannu ixtiraamaynay sharaf baad huwanayd waannu kuu haynay nagama gayo in markaa halkaa dad aan annaga magacyaga oo aanaan caano ku shubin intaa halkaa la joojiyo la yidhaahdo waa beeshii jibriil yuunis oo kulmiye joogtay waar kulmiya inaa jibriil yuunis ka joogay oo ka yimiday beenna laysku sheegi maayo markaa nin meesha jibriil yuunis ku hadli kara magaceeda oo aan ma jiro isaguna cabdi daahir gaboobana waaba nin itoobiyaanaba reerkiisu halkaas u degan yahay beerihiisu halkaasa yihiin nin mabaahinba magaalada deganba waxaan markaa aaminsanahay wixii kolley odayada iyaduna way ka hadli doonaan maanta maxaad noogu timi kaa aad baryaysa abar jecleed leedahay waa kuu yiliyey kii aad ka yilisaanha inaad ii timaaddaba maahay mid kalena waa nii sheegaya subeer obolo allah u naxariisto maxamed xaaji raaciga wuxuu yihi war kursigaasi bari yuuna berbera yuuna dhaafi kubaddu waxay taalay galbeed kursigu wuxuu yaalay galbeed waxaa ku fadhiyey jibriil yuunis iyo ciise muuse fadhiyey saaca wuxuu ahaa nin habar owala habar magaadluu ahaa waa laga soo degayo habar owal baa ciise muuse u noqday
سعد موسى واد كوس قادين جبريل يونس لبا افتوبي كرو ريد كلا لبا افتوبي كرو وان كو وين ناي ريد لبا اوضي يا صدح اوضي اي رضان انا اقر دقل وحال ليه هاي صدح يا لبا اتاك بيرو جبريل يونس وحقر الكوذ يعقو ياكو كو جوغي كو هادي دولوي كو هادي جوغا يا كو هادي دولوي انا قد اتكبا افتوبي انو ماشي تلو تان قرارينا سياسة سبال لها هكا وطلان قرارينا ما انت لكي وقت يلي جوغو اني دورشال كنو يباتين ويدد كيجا أي دعورين كسميان ويحكي شيك شيكان ويلا هذا سلاطين بان هاي عد نصية سنة نوير وعيان ضرو طلبنا وحويا سلطان ما دورت ضد لكن تد شعبية بدورت حتى بس سلاطين توه حلو شيء جاي إن إن بيحكي خسارة من العقد دم بيجي خرج دم بقى قبل كانوا جوي مدان إن كي هليان دورشوا برجع عالم هو يعمل ويا حتى موسى ينوع عزيز سبحان سمير لقمة بفوز نزا ka sabaroon ee muusa biixi u ololaya ha ogaado lixdi digmo horta inuu ilaawayo waaye lixdi digmo waxa kala ogaan waxa kala ogaanaysan xarigiina iyo dhibaatadiinu inay ka sii badanayso tii hore ninigu horeeyay waxa uu suldaan buu reer ku leeyahay reerku suldaan buu leeyahay suldaan ku itoob buu jooga dadkiisa buu la joogaa awaamirta halkaas ka soo diraa ma garanaysaa awaamirta ka soo diraa waxa sheegaya labadii nin shalay ku hadlayay wuxuu ahaa magaca Jibril Yunus mamma talaal arintaas waxay arin been abuura hadaanu nahay dhalinyarada Jibril Yunus waxaanu tan codka naga hayna ilaahay baa horta waxaan cid doorayo ama cid maxaydaanay damashkan ilaahay baa laakiin codka naga bixinayna hadaanu dhalinyartina codka iyagana waxaanu siinaynaa xisbiga wadani hankiye oo hankiye dadaalka aan uma damayno xisbiga wadanka ma ku leeyahay talabaan u sheegay waxa weeyaan dadku reerka ilaahay baa balaariyay ilaahay farinta ay gudbinayo waxay tahay dadkiyana madax la isu gelin aniga oo ka soo jeeda beesha qulujeed ay idiin hor socodaane waa kuwa iyaga sanduuqa iyaguna waa meel xaqiiqda marka la isku sheego rag iyo dumar waxaan ugu ballansanahay inuu codka iyagu noqdo xisbiga wadani beentan iyo baraayadan iyo hungurigan ku qaaday iskada haddoo ina bihi ku yiri baabuur baan ku iibinaya oo baabuur Jibril Yunus siisanayso de Jibril Yunus iska diiday inaad baabuur siisato adiga iska ha ku iibsho baabuur waan diinaa anaku maadinta tolka dhexki maadinta raadi baabuur baan u baahay iibsho waan diinay Jibril Yunus baabuur siisan miis aan Axmed Riyaac iltire warbaahinta SBC magaalada Boorama ururka taakula waxa uu taageero u muujiyay xisbiga iminka talada haya ee kulmiye sidoo ku soo waramay wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ururka dhalinyarada ee taakula oo ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa taageero u muujiyay xisbiga talada haya ee kulmiye xaflad lagu soo dhaweeyay ururkaas ayaa lagu qabtay hotel Imperial ee magaalada Hargeysa xafladaasina waxa ka soo qayb galay xubno ka socda ururka taakula iyo dadweyne kale sidoo kalena waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee kulmiye ugu horeenba halkaas waxa ka hadlay miya ururkaasi iyo xubno ku hadlaya afka ururka dadmeen halkaasii waxa ka hadlay agaasimaha guud ee cilmi baarista iyo tiknoolajiyada iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda hawlaha guud xisbiga iminka talada haya ee Soomaaliland ee kulmiyana waxa uu xafiis ka furtay baale leeyahay degmooyinka 26 June iyo sidoo kale Goodbur ee magaalada Hargeysa
waryahayaga qadar kaafi muuse ayaa warbixin amurta la xiriirta kasoo diray isla hargeysa xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa xafiisyo horle ka furtay degmooyinka 26ka Juunyo Ibrahim Koodbuur oo horeen waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmooyinkaasi iyagoona xisbiga ka codsaday in hadiiba uu ku guuleysto doorashada soo socota in wax ka qabto baahiyaha ay sheegteen dadka meesha ku nool waa waxaad xisbiga kulmiye aad gashateen ha xisbiga kulmiye ayaad gashateen runtii xisbiga kulmiyeena bilad gaar ah ayuu siin doonaa insha Allah bismillaah kariim shubaadan kanada san degmada gacan libaax waxaan ugu soo dhaweeyaynaa xisbiga kulmiye oo ah xisbigayagii oo ah xisbigii dalka wax u qabtay oo ah imikana aan ugu celin marnabaadkii waxaanu leenahay kulmiye waa xisbigay soo dhawaada soo dhawaada aad baan ugu soo dhaweeyaynaa xaafada iyo kala waxa ku dhaqan 3500 qofba codka ka qaata halka marka xaafada iyo adeegyada aasaasiga ah waxay lahaan u baahanay in xukuumadda dambe ay noo qabato waxa kamida xaafadu MCH male waxa way markaa waxa noo codsanaynaa in MCH marka xukuumadda Muuse Mujaahid Muuse bin Cabdi ku goleysto waxay lahaan ka feenna waxa kamida in noo sameeyo MCH Cabdiraxmaan Hadiye gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroodi Jeexo Isnaalkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay bulshada niyada ah xafiisyada inaan soo kormeerno xafiisyada nooga furnaa xaafadan maxaa la leeyahay aadan iyo gacan libaax iyo inaan idinku baraarujino inaan ogeysiino inuu kaabeenka khadar ka PSPC xisbiga mucaaradka ee wadari ayaa magaalada Burco munaasabad soo dhaweyn ah ugu sameeyay taageerayaal iyo siyaasiyiin ku soo biiray kuwaas oo ka soo jeeda deegmooyinka Qoriluud iyo sidoo kale Wadaamugo wariyahayaga Jaamac Saleeban Umar ayaa warbixintaas ka soo diray xisbiga mucaaradka wadani ayaa magaalada Burco munaasabad soo dhaweyn ugu sameeyay taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda degmooyinka Qoraluugud Wadaamugo iyo deegaanka Coodanle oo ka soo digarogtay xisbiga muxaafidka kulmiye ugu horeyn madashani waxa ka hadlay odayaasha wax garadka iyo dhalinyaradani ku soo biiray xisbiga wadani waxayna ka warameen sababa ay ku doorteen inay ku biiraan xisbiga wadani beesha salaamadow hadii aanu nahay waxaanu anaku nahay xisbiga wadani kulmiye waxba inooma u qaban marka waxaan leeyahay codkeennu soo wadani maaha arrinta halkan suu keentay dadka wax kale maaha waa xaflad hore oo ay qabsadeen qolada kulmiye oo ay yidhaahdeen dhammaan reerku waa wada kulmiye taasi socon mayso waxaanu arrinta ugu maamahaynaa reerku waxba lagu qaada ka weyn dadkana waxaan u sheegayaa beesha salaamadow inay taa tahay dhallinyaradii haweenkii dumarkii iyo madax dhaqameedkii iyo caaqilkii guud ee reer warsaba gadoob u fadhiyo waxaan idiin sheegayaa rag baale salaamadow maaha waa kulmiye salaamadow kulmiye iyo wadani kay tahay xafladanay ka muuqanaysaa iyo tayaree lagu maamus tayaree lagu gobanayo balaasa wata beelweyntii salaamadow halkaa ku dhan waxaanan wadani ku qaadanay annagu xulufaysi ma nihin gurubaysina ma nihin mabda'a iyo barnaamijka xisbiga ayaanu wadani ku taageernay sidaa ayaanu meesha ay ku taageersan tahay waa habeenkii koowaad ee aan casilaamaynayay dhahda saxaafadda caawa waxaan go'aansaday inaan fiilkii hore aan ku jiray ka baxo oo aan galo siyaasadda beelweynta salaamadow luqaasheedii xildhibaanadeedii dhallinyaradeedii ilaa haweenkoodii inay iyagu ay caawa ku soo biiraan xisbiga wadani anigu magacaygu waa xisbi eydan warsame waxaan ahay golaha deegaanka degmada buuhoodle ee ka soo baxay Qoraluugud waxaan taageeraynaa oo codkayada si miisaan iyo mumbarow siinaynaa musharaxa xisbiga wadani axmedow muuse han ugu habin muuse han ugu habin muuse jooli mayn ummadda fadhida inay tahay beeshii salaamadow dhammaan intay leeg tahayna ay diyaar u tahay inay ugu rido cabdiraxmaan ricir suldaan hanjabaaye intuu hub samaystay qabiil u hormuuda habkuu rabo yeela hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday warbaarta hayaantay haweenka tahriibay magafa wada haysta hayayda baxaysta habeen iyo maalin hoggaanka dalkeenna kuwa haya maanta ayaa u horseeday mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna hadalo soo dhaweyna ku qaabilay taageerashan miisaanka culus leh ee ku soo biiray xisbiga wadani beesha salaamadow ee caawa xafladan soo agaasintay iyagoo ku soo biiray xisbiga wadani ee isbedel doonka waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa farxad weyn bay noo tahay beeshii guusha
ee caanka ku ahayd xisbiga ay raacaan inuu guuleysto inay cab maanta ku soo biireen oo cududeeda iyo awooddeeda taageeradooda isugu geeyeen xisbiga wadani maana waxaan leeyahay taageerayaasha ballaaran ee beesha salamadow ka soo jeeda ee caawa ku soo biiray xisbiga isbedeldoonka ah ee wadani soo dhawaada soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada gamca furan ku soo dhawaada waanu idin sugaynay waa xisbi ixtiraam idin haya waa xisbi runtii aad guusha gaadhsiin kartaan waa xisbi runtii idin la guusha nala dhaliya jaamac salabaan cumar tiifiga caalamiga s b c magaalada burco anigoo cabdiruus maxamuud imaan ah ayaana warka idinkala socodsiinayay xarunta nairobi ayuuna warka idinka imaanaya intaan warkaa markiisa xiga aan ku kulmayno waa annagoo midaysan oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.